gabar shaqaysana sa gabar aan shaqaysana intee baa guursanay war aniga gabar aan shaqaysanin haddii ila soo sheekaysato baloo saara ani gabar aan shaqaysanin aan dadaalin aan juhdi iyo dadaal bixinayn gabadheeda ma aan xaskii ma noqon karto sida caadiga waayo waxaa la rabaa gabadha marka yacni qof waxbaratay tahay ama gabar ee tahay inay qof shaqaysan karto dadka dhexgeli karto wax qabsan karo inay tahay tusaale ahaan video asxaabta la sii sheer gareeyo tusaale ahaan xaasaa guursatay xaaska guursatay waa isla nooleedeen guri iska joogi jirtay muddadii aa isla nooleedeen guriga aa u shaqaynaysay waxaa ka dhimatay lacag 200 oo kun oo doolar ah caruur ay ku heysaa marka xaaskaada si loo shaqaysto magaalada wax ma fahansano markaa dhimatid 200 oo kun oo doolar ilmahaada ay kala dhaxlaan muddo kadib lacagta ay dhammaatay ilmahaada baahnaa dhowdi la arkaa laakiin hooyada haddee taa hooyo waxbaratay karti leh shaqaysanayso dadkeeda dhexgeli karto hadhowdi dhaxal ahaan ilmahaaga waxay ugu tagta ayada ugu shaqayn doonto ilmahaagana weligood waxay ahaan doonaan bride iyo dad dadka dhexdhe muuqdo sidaa darteed aan waxaan aaminsanahay hablaha kuwa shaqaysto is number one aani agtayda kiin ninka caqligana xaaskiisa ama gabadha uu guursanayo shaqo darteed kuma nacaayo inuu ku dhiirigeliyo maane ragga dumarka shaqada ka reeb iyo ragga dumarka shaqada ku naco waa rag aanan caqligooda dhammaystirayn adhaa aniga marka gabdhaha inay shaqaystaan wax qabsadaan dad ay dadaalaan waa mid loo baahan yahay faysal oo su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo gabar shaqaysata ama gabar oo maaragtay shaqaysanin tee jeclaan lahayd inaan mustaqbalka la wadaag wallaahi waxaan jeclaan lahaa midii shaqaysato maanta oo inay macnaha isku kalsoono oo macnaha nolosheeda wax u qaban karto saasaan jeclaan lahaa sabab yani udor yani u diiday rag badanaa waxay dhahaan in maaragtay gabadha gurigu ay u joogto sabab aa u doortay mid shaqayso waayo ragga ma rabaan xaasadkooda in la arkaa badanaa la dhihi jiray okay waxaan u leeyahay macnaha horta qof horta doos oo leeyahay okay marka maanta qofka oo hadduu kalsooni oo macnaha oo isku qabo oo shaqaysanayo oo noloshiisa maanta inuu wax u qabto jecel waayo aan u diidaa qalad ee macnaha inaan juujuwo ama inaan macnaha kalsoonida aan ka qaado midaasaaba qalad ahabo macnaha okay waxaa aaminsan tahay in yacni gabadhaan wax badan qaban karto aad iyo aad adiga marka guriga maa u fadhiisan lahayd mise yacni nin shaqaysta wallaahi nin shaqaysaan naqalahay waayo macnaha iyadana macnaha inay soo shaqaysato anna aan soo shaqaysto saan wax u qabsano waa dhowahay okay aad iyo aad umahadsantahay magacaaga ramji abdul waaye okay su'aala rabaa inaan ku weydiiyo diyaar ni gabar oo maaragtay shaqaysanaysay gabar aan shaqaysanayn tee baa guursan lahay gabar shaqaysana guursan lahay mid shaqaysanaysa guursan lahay ma midu shaqaynayn aa guursan lahay midu guriga joogto haa okay sabab gabar oo guriga ii joogtaa jeclahaani oo ii shaqaysana ani keligeeya marab ani keligay ni shaqaysaan laba arbaani ana shaqaynaya ana shaqaynaya haa gabar oo shaqaynaysa ani ma jecl